قبل كبنادر مقالة مقدشة وعاصمات دي دالك الصومالية لما كلا لها مواد الصوماليات أو مقدشة شوغن عشور بحيني مجرو صوماليا وحوا بحيسا ليلي تاوكو بدن بابا نبحي نابا سر تاوكو دير مقالة مقدشة صوماليا بادس مودن ايال دالك هلو نحو دالك هلو نحو دالك هلو نحو بوهر بان كاي مدي سيدا بان كل شيء هل كان اللي بحد بان كاي قفل وبقي أنا ما تشوفه سوماليا وهنا شايع نولاتا إنت إسلام كان دي جايس بلايا ده وردنا لك إني في دم ولا يا هذا نقول إنه هو وكيل هذا الشعب كسوماليا ده هذا إنه هو سيدنا ده كبر بريه وح كرسوني أنا كلا هذا قلنا ما أنت حيد بان كاتاي شرفت الله ده هاي يا حسين ده تسدو هل كاسة كل ما نسواي هذا كي بابا بلا بيبا وسيرني من الله بقول يتدواتني يا شنتين ما وذا نقول إنه وحكى أنا ما وذا نقول إنه أنا سكو قرنا باش هو قريس كديب مدح وينها قريس كديب كسر بلا مايا قدون كاك بلا مايا حد ما نذا كاك بلا مايا لبس أنا وايد ماتي وهذا هو لبس أنا وأنا لا يقان السياسة دحين لقي هالكلام رئيسه إن وقف البؤ هذا هلا هو أركا يدنت هذا جاركا سارة دكان أسيجا قدومي قبل كبنادر انتوا اي كهلين ابو شدي ددوينها اينغو هلكن ما انتن كادي لهي ورتو انما يهو اما مودن يالي هو قيمه بدل لي وحن سلا هلكن مركه لي ما ادو شيكه كلا لغا هدي دونا وا لو حنبليين دونا حنبليين هدان هور مرسد وحن ليهي شعبكي سوماليات يا قنعستدي سوماليات اي عدكي مدحوينها قاطي اي بلاوي قنع مخدنا عشوري دلكا اي هرغليه وحن ليهي بعد ما هتسنتي wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaheeda guud iyo gudoomiyaha gobolka banaadirna idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee ka jawaabay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee bajajleeyda ahayd abashadooda haddaan soo noqdo dal waxa horumariya ashuurihiisa muwaadinka ashuurta bixiya waa muwaadin jecel horumarinta dalkiisa iyo dadkiisa kaasoo eegaya in ay horumaraan ubadka isagu u dhalay سايو هلان وحبر الشو هيالا عاف ماد ين بتقولي أي سبح كسوة بحان ساي نو لسه أنو ودن كانوا هرر بدن بصومري رم تمر كل شيء أنا وين جولان حيل دبانا ذي لا ارتقار كود هذا وين فديا سير لو شق إنت لنا والوغا ورا أبني وان هاي سنة أبني الدر أشرت محي تاي هدو أنا أبني الدر أبني تشرين ساكم يسوي من الله ينقل عشاق وامايا أمن وانا يسنا إنت كدما نيلها يبان كرة تشينينا إنا ينوها قابت قوشة مركات قادو بقايا الله قدرا رمتانا لغا الشيغا لكن حيل دمان كماركو هل كان سوى جوك سدو لما حد لي الشعب كصوماليا ذا وحيل الله حد ليا واللقا فرين سيدا ما يشي فرين تلوغا سوى ديبوك هاد ليا سوى أدكي سوى قو قد بيو وريلها يان لغا عبسدو داد كان يان لغو تحبي يان لغو أولا ليني يان لغو أورا كأسنين وحباها تشيريا شعب وكعب شعب كان منك كان حيو هو هر سيد بلايو دين تسلام كان دي جايس بلايا ده ده وردنا لك إني في دم ولا يا هذا نقول نحن هو وكيل هذا الشعب كصومالي هذا هذا إنه هو هر سيد نبدأ الكبر بري يا بح كرسوني أنا كلا هذا قلنا ما أنت حيد بان كأتاي شرفت الله هذا هاي يا حسين نبدأ تسدو هل كاسة كده ما نسوا يا هذا كي بابا بلا بيبا أو غوري كي أكيد بقولين هاي حيد بانو waxaanu dhaaranay waa dalkii dadka shacabka Soomaaliyeed hilbu kaaga baahayay hilku kaaga baahayay waxay tahay haddii xataa mucaarad tahay wax sax mucaarad waa wax sax weeyaan ka dalkiisa dumiyo maaha waa ka dalkiisa dhisa saxana wixii khaldanna sheega weeyaan laakiin hash waxa la yiri maanka ay gadeema masar bay liqdo ya horey Soomaalidu u sheegto nin naag taala raba gabadhaydan ku siinaya kaama yeelo hadda meesha waxa la isku haysta la isku hirdeeyaa Soomaaliye ogaada Soomaalinimo maaha maxaa wax u waayay weeyaan anigu wax waan haystaa alxamdulillaah rabbil caalamiin xildhibaan baan ahay golaha shacabka kalsooni baan ku qabaa xildhibaannimadayda iyo nafteyda xasaanad baan ku leeyahay sharaf baan ku leeyahay meel alla meeshaan tagaan ku galaa ka kalena waan gaadhi doonaa haddii aan maxaydanay damco waxaase ku fadhiya walaalkay war hal la siiyo walaalka jaaniska ilaahay siiyaa looga faa'iideeyo adiguna markaaga sug walaalayaal waan helaynaa wasiirnimo la waba qol iyo 78 teenu ma wada noqonayno wax kale ma wada noqonayno an isku qoodno baashu waa qoris ku dhig
madaxweynaha qoriskudhiibka ka soo bilaabmaya guddoonka ka bilaabmaya xildhibaanada ka bilaabmaya laba sano way dhammaatay waxa haday waa laba sano waana la yaqaanaa siyaasaddu xilligay halkaa marayso in uu qof walba u hadlo ha lagu arko iyo dantaada gaarka ka hadal danta gaarka waxaa laga horumariyaa tii aad u dhaaratay ee soomaalinimada ahayd saaxiibayaal cashuurtu muwaadin kasta oo soomaaliyeed bay waajib ku tahay 2018kii intay xildhibaanina ahayd ee golaha la joogta way ogeyd wasiirkii wasaaradda maaliyadda cabdiraxmaan ducaale bayla halkaa ka sheegay wuxuuna sheegay lacagtaa $50 ee maanta sharciga loo sameeyey meel aan ku qaadna ma lahayn hala noogu reebo dekedda dekedda lagu qaadayay warqadda bangiga lagu geeyaa wasaaradda loo soo gudbinayo tii baa la sharciyeeyey walaalayaalo bahashaana way bilaabantay annagaa lanagu bilaabo xalay meel tegnay oo isla markiiba lanoo keenay sidii bahladii dibadoo kale intii hoosta ka xariiqnayd shaqadaasi way socotay wuuna ku sharfan yahay kuna mahadsan yahay wasiirka maaliyadda haddaan usoo noqdo gobolka banaadir gobolka banaadir magaalada muqdisho waa caasimadii dalka soomaaliya lama kala laha muwaadin soomaaliyeed oo muqdisho joogan cashuur bixini ma jiro soomaalilan waxa u bixisaa la yidhi ta ugu badan baabanu bixinaaba sarta ugu dheer magaalada muqdishona soomaalilan baa dhistay oo ay ku yaalleen cashuurna way bixiyaan waa cashuur bixiyaala waa laga qaadaa cashuurta laga bilaabo ceelasha biyaha ilaa lagu tago meel kastana koonfur galbeed baa iskala oo bixisa jubbaland cashuurteeda waa la qaadaa hadday soo degra tegadda dadka jubbaland way bixiyaan cashuurtooda walaalayaalow ilaa boosaasa ayay dadkeennu wax ka soo ka dejistaan soona geliya gobollada soomaaliya waa isku nooshaaye ma kala noola yaan la kala sheeganin gobolka banaadirna cid iskalii ma laha muqdisho annagaa iskale idii diidi kartana ma laha muwaadinaad soomaaliyeed baan ahay xar iyo xalaal baan ku socdaa tanoo tan ka xun baan joogaya idna igu hanjabi weyday waase maanta calankii buluugaha xamar ka lulanayo dowladduna ay federaal tahay federaalkan aanu ka tirsannahay jaallayaal saaxiibayaal mudanayaal dalka ha loo naxo dalka ha loo naxo dalka ha loo naxo boore baan ka imiday sayna baan ku dhashay halkana libaaxad baan ka ahay qofan uga baqayaana ma jirto soomaaliya waa inaashaa la noolaato hana laga daayo hala yarkada waryahay ka cabsada shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah